xiliban xasan shaaro oo kamid xilibanada golaha deegaanka caasimadda hargeysa ayaa taageeray wada hadaladii dhexmaray Soomaaliland iyo Soomaaliya ee ka dhacay dalka Djibouti. Xilibanka ayaa sheegay madaxweynaha Soomaaliland inuu halkaas ka jeediyay khudbad taariikhi ah oo ah wixii bulshada Soomaaliland maskaxdooda ka dhex guuxay. Waxa uu xilibanku geysta kala sheegay inaan marnaba suuragal ahayn in Soomaaliland iyo Soomaaliya ay dhex mirto wax midnimo loo yaqaano. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya waxa aad moodaysay inaanu ku talagal ka lahayn arrintaas. Waxa aad moodaysaa inaanu qadiyadda wuxuu ka aaminsan yahay oo dhabi aanay jirin. Si yaro fuduunta wax la isku yiraahdo oo ay wax ku dhammaan karaan ayuu isagu u qaatay ama uu meesha la tegay kana muuqatay. Waxa weeye laakiin arrintu intaa way ka weyn tahay. Waxa weeye wax lixdan sannadood mushkulad dhex taalay labada mujtamac ee labada waddan ayaa meesha ka muuqata oo la wadaa oo la riixaya. Waxa weeyaan madaxweynaha Abiy Axmedna, ra'iisul wasaaraha Itoobiyana, Itoobiya Soomaaliland muddo dheer oo iminka 30 sannadood Soomaaliland iyo Itoobiya saaxiib bay ahaayeen, walaalay ahaayeen. Itoobiya Soomaaliland qadiyad ahaan waxay ka taagan tahay geeska Afrika, waddanka ay la saaxiibka tahay dhabta bay Soomaaliland ka aaminsan tahay. Soomaaliland BB Wall waa ogtihiin dekedda Berbera iyo heshiiska Itoobiya aanu la galay waxay muujinaysay halka ay Soomaaliland ka taagan tahay Itoobiya. Waxa aad moodaa ra'iisul wasaaruhu inaanu indhaha hoos u soo rogin oo aanu si dhaba qadiyadda u fiirin. Soomaaliya qadiyadda uu ka leeyahay waxa ka weyn ta Soomaaliland ay ka leedahay Itoobiya. Lama qarin karo Soomaaliland, cadceedna sacab laguma qarin karo. Waxaan hadalkaa ku soo ururinayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya, Itoobiya waanu jecelahay, wax badan baana naga dhexeeya. Waxaa badan ee naga dhexeeyana in la ilaaliya waa muhiim, cuqdadna kama qabno. Sida ay Itoobiya Eritrea uga go'day ee uu raganimada leh, uu geesinimada leh, uu Nobel Prize-ta ku qaatay, uu go'aanka uga qaatay, ayay Soomaaliland u baahan tahay in go'aan uga qaato. Farmaajo waa inuu Abiy Axmed intaas xasuusnaadaa. Haddii maanta laysku dayo oo Abiy Axmed uu odhan lahaa Eritrea waxa ay ka mid tahay Itoobiya, mana aqbalayno odhan lahaa. Intii ku kala dhimatay laba laabkeed oo dabaa ku kala dhimanaya. Soomaaliland waa waddan madax bannaan. Eritrea oo aan waddan noqon bay waddan noqotay Soomaaliland. Soomaaliland Eritrea kama yara, kama hub yara, kamana dad yara. Soomaaliland wax la yarsan kara maaha. Waxa aan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa gogosha uu qabtay iyo soo dhaweynta uu sameeyey iyo labada waddan wadahadalkooda inay si wanaagsan oo qaranimo ku jirto oo walaalnimo ku jirto inay u kala baxaan. Aad iyo aad bay muhiim u ahayd. Aad iyo aad baan arrintaa u soo dhaweynaynaa. Cidda xorriyad wax ka weyn u socota, waxa ka weyn u socota dadka u soo bandhigto. Anagu xorriyad baanu haysanaa, qaranimaanu haysanaa. Waxa weeyaan intaa wax ka weyn oo loo soconayaana run ahaantii ma jirto. Cidda haddaba qaranimo wax ka weyn iyo xorriyad wax ka weyn u socota eele dib ha loo noqdo. Marka dib loo noqdo waa qaran ha noqonin. Waxa weeyaan waa waddan kale uu kubiir sidii awal bahaan jirtay dhibaatadii iyo mushkuladii aanu waayaaraga ku ahaydna dib ha loogu noqdo si wax suuragala maaha ayaan leehay. Waxa weeyaan waxaanan leehay dadkan waxa u fikiraya kawaan toobaan leehay. Dalku waa dalkiinii, dadkuna waa dadkiinii. Xorriyaddaad haysataan ee 30 sannadood haysateenna waxa weeye waa intaynu wax ku noqonay ee Soomaaliya caalamka oo dhanba ogyahay ee la jamanayo ee la daba socdo weeyaan. 30 sannadood waxaynu qabsanay, 30 sannadood ka horreeyey maynaa qabsan. Hargeysa waxay lahayd 24 iskuul, maantana waxay leedahay imisa? Hargeysa keliya markaan tusaale u soo qaadano iskuullada Hargeysa gudaheeda ku yaalla waa imisa? 180 iskuul baa ku yaalla maanta. 30 sannadood 40 iskuulna way lahayd Hargeysa, way daadsay, u dhici kartaa. Buurama imisa MCH bay lahayd gobolka Awdal xilligii 30 sannadood hore, maantana waa imisa? 4 MCH bay lahayd Buurama gebigeedu gobolka Awdal oo dhani, maanta MCH-yadoodu waa imisa? Waa in si dhab wax laysu weydiiyaa. Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Star TV, Hargeysa.